السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كم وحن سلامتك كوتك السلام يا صحافة وهذه الشير هي جنوة إن الدتك يضل كباب الشقيسه يضوب حيسة سياسيين تحسابته يا سياسيين تحكومة ضبع جارسيين ورركة شعب وينها الرئيس ومال لين وهردن إن الله السودان مر والبدل كود يا سياسة الدل كود هالك مريس أيان هذا هو كمان تورط مركور بالسلام يا سلام كتدي بوحن هالك أنا هذا السلام يا لما شعب وينها الرئيس ومال لين ميل كستوي تشوغان بدل كتدي بديسي وكديسة جارهان حبنا هي تاجريا شخص بقى وطني ايه دي بدي يقود بتشوغه أيان يجان هالك السلام يا هالك نوح مركور لك السلام يا قد ده قبان قابدين قدومي هوا هاي هل كان انتو دي بدنين مانت إلا تاقن تهي إلا تشوغا أيان هل كان كسرامي حتى أنو دادعو سبب تانو قبان يشب صحافة ديت كان أنو قو دن قد دي قبان قابد شروينا هالباد إحيس بقو وضاني شب صحافة ديت كان يقو واسدان سو سعوطة ما انتو حانو دوني إنا إنا أنو بلشاد ريسو مالان قارحان دمان حبنا حزبك وطني هي تاجرية شبه حد له حزبك وطني ذلك هي دي بدها بكون نول هل كان كوا جيسيني نا كنا ورجليني نا إسبدل كوي مد هؤلاء قبنا قبض الشروين هلا بعد حزبك وطني إيه مديسنا إنه صدق كيبشة إلى كوبية صدق كيبشن أكتوبر توان لباتن كوبية لبات أنا قا oo ah gudida qaban qaabada shirweyna labada xisbiga wadani kana duuleyna soo jeedinta hoggaanka xisbiga wadani ee hawshan qaban qaabada noo idmaday talaba anaga oo la tashi balaaran la sameeyney madaxda ugu sareysa xisbiga saddex anaga oo tixgelin weyn siinayna hawlaha baaxadda leh ee maanta xisbiga wadani gacanta ku hayo ee ay ugu horeeyso wada xajoodka oo la furay سياسيين تا مدح دي خوري اي قران كا جمهورية دا سومال لان سومرتك افر اناقو او درامي انه علايس كا كتشره هولها قابان قابادة شروينها لبادة حسبي قا وداني ما دام الشركان ايه هاي شرويني مصيرو او اه هنان كا ايه جيد سعود كا مستقبل كا حسبي قا وداني waxaanu maanta halkan ka sheegayna in shirweynihii labada xisbiga wadani ee dhici lahaa 31 Oktoobar 2022 lagu sameeyay isbeddel ah 14 cisho oo muddo kordhin ah ama maalmood oo muddo kordhin ah isla markaana uu shirweynaha labada xisbiga hadda dhici doono 15ka ilaa 16ka bisha November 2022 hadii Allah yiraahdo sida ogeed muddo kordhinta ku timid shirweynaha labaad ee xisbiga wadani waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan hawlihii muddooyinka u asteysnaa oo ay ugu horeyso soo xareynta araajida iyo foomamka musharaxiinta hoggaanka xisbiga wadani oo markii hore ku beegnayd 16kii Oktoobar 2022 inay soo xarodaan ugu dambeyn dhammaan codsiga iyo foom araajida iyo codsiga iyo foomamka musharaxiinta xisbiga wadani balse hadda ay noqon doonto muddadaas aanu dib ugu dhignay araajida in la soo xareyn doono iyo foomamkaba ugu dambeyn bisha November 2022 waxa kale oo muddeysnaa soo xareynta liisaska ergooyinka gobolada iyo degmooyinka oo ahayd in la soo xareeyo ugu dambeyn maanta bishu tahay 12kii Oktoobar 2022 oo iyaguna ilaa imka soo wada xaroon oo aanu sugeynay inay soo wada xaroodaan balse hadda la soo xareyn doono oo aanu u kordhinay ugu dambeyn 7-12ka Oktoobar 2022 si ay hanaansami ugu soo wada dhamaato loo soo xareeyo sidaas darteed waxaa dhammaan lagu wada hawlgelin doonaa lagu hawlgeli doonaa muddada dambe ee aanu astaynay ee ah 15ka iyo 16ka oo dhici doono shirweynaha labaad ee xisbiga wadani kana dhici doono halkii loo asteeyay
hudelka mansoor ee hargeysa oo loo wada diyaar garoobo shirweynaha labaad ee xisbiga wadani wabillahi tawfiq hawlaha lacagaha xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group